بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم داود يا لد الهام تيم بمال كستو دكتور جمعة وانا اكسن كنا سود هذا وركي عالم كي تي في عالمي جاي رويال ويدين كغاي معنا يا حرونتي سما جلد جدا وركنا واحد اللي سعوتين دون تاني غفرتون دكتورا إذا ماذا دولة فدرالك الصومالية يكو عامي صوما يا مانتو هول غلاي كسميين ديغانا كترسان قبل كشبلا عوسي وحايكو قادين جيد قويوين يالي ديغانا هستغد دقمد أف قويي وريها يغا محمد إبراهيم قابو ايا واربحنا رنتاسيكو صوابسان مغالا دا مقديشو يا عاسمة دا الصومالية ينوغا صودراي إذا ماذا دولة فدرالك الصومالية يولي باكو أمان كي دقمد أف قويي ايا وحايو هول غلا كسميين قيبا كميدا قبل كشبلا عوسي ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgaladooda waxay ku qaadeen jid gooyaal yeelay qayb ka mid ah degmada Afgooye iyo waliba degmooyin kale oo ka mid ah gobolka Shabeelaha Hoose maamulka degmada Afgooye ayaa iyagu soo dhaweeyay howlgaladan laga fulinayo degmada Afgooye iyo waliba deegaanada ku dhowdhow annahay maamulka degmada Afgooye howlgalka ballaaran oo la qaaday oo aan ugu magac darnay Ismaaciil Sifeen midaas oo si aad iyo aad u wanaagsan dhacday inta dhiman waxaan rajaynaynaa aydan insha Allah in la qaadi doono waxaan mideeda labaad oo meeshan aan u sheegay in dadweynaha ku nool degmada Afgooye isbaarada la qaaday waa dabagali doonaa in muddo waa dabagalina hadii dib u soo laabato cabashadii wali sida ay u taagan tahay badan ka shaqeynay in aan isbaar ka qaadno magaalada wadada dheer Afgooye ilaa iyo marka tan isku xirto nambar 10 alxamdulillaah wixii laga qaadi karno waa laga soo qaaday saraakiisheenana waa aad baan ugu mahadcelinayna waxay dhamaadna waa la dhameystiri doonaa dibna waa ugu laaban doonaa anagu kama hareyn habeen iyo maalin waa daba joognaa maadaama ay anagu tahay shaqadeena sidaas sidoo kale taliyaasha horkacay howlgallada ayaa iyagana ballan qaadinay sii wadi doonaan howlgalladan lagu nadiifinay jidgooyaasha yaala qayb ka mid ah gobolka Shabeelaha Hoose iyo haddii ay yihiin kuwa ciidamada oo inta dharka soo yara siibtay xoogaha ka dhaf ayaga aqligooda u galay intaba waajibaadkaas waa qaadanay amarkaas waa qaadanay waa fulinayaa wixii meeshaas lagu arkana waa dil hadda lafteeda taliyaha ururka wuxuu soo sheegay inuu nin dhaawacay gacantana uu ku hayo midna uu ka fakaday oo hadda waaba ka howlgalaba aniga hadda waaba ka howlgalay waajibaadka markii la siiyay saacado ka horbeeyayd isla markaasna amar aan baxshay waa laga howlgalay qaar gacanta lagu hayaa hadda mar dhowna wayna soo gaari doonaan haddii alla idmo waa qaadanay amarkaas al-shabaab oo ka awood badan isbaaristan la dirirnay oo weeqnay oo burburinay waa maleena isbaaristeena u daahin insha Allah caqabadaas dadka horta hor yaalo ka qaadina isbaariste waa la dirirna isbaare iyo al shabaab isku si meedkoodana isku si lagu dhaqo waajibaadkaas oo wareegta cad ku soo baxay waa qaadanay inaan fulinno aniga iyo guutada aan xukumo iyo saraakiisha ila xukunta iyo ciidankuba way qaateen si cad ayaa taliyaha qaybta 12 Abriil intuu ciidankii failiyey saraakiishiina failiyey ayuu amar cad ku bixiyey ayuu yiri waajibaadkaas haddaad tihiin guutada shanaad xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 12 Abriil ma fulin kartiin al-shabaab iyo isbaare isku si mula dagaalami kartaan waa cadowga dowladda waa cadowga shacabka waajibaadkaas ma fulin kartiin mise ma fulin kartaan waxaan taliyaha qaybta 12 Abriil hortiisa ka cadaynay inaan waajibaadkaas aan fulin karno cidii baridhihi doonta wiil reer hebel ah ama reer hebel ah muxuu ahaayeyto een ka soo jeeda ayaa la dilay si gardaraaha loo dilay cidda dhihi doonta haddaba waa inay ka qaadato waa in wadada ay ka leexiso wadada cidda lagu dilo waa la dilayaa amaraa loo qabaa ciday baritool wax sheegi doonta haddaba ka leexato ciidamadaas amar buuxa waa qabaan taliya guutooyinka aan soo sheegay waa qabaan ciidanka qaybta 12 Abriil amar ay qabaan ah labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir cid allaalaya ciddii dariiqa dhiganaysa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir ciddii Ismaare iyadoo u taalo la arko in la dilo amarkaas way qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 12 Abriil iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sidana garabka inaga taagan tahay oo sharcigeeda ay wadata waxaan u sheegaynaa in halkaas lagu ogaado oo maanta wixii ka dambeeya aan laga wada hadlo xaaladda ammaan ee degmada Afgooye ayaa ahayd mid muddooyinkan dambe ka soo reynaysay kadib howlgal isxiga ay ka fuliyeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya maxamed ibraahim gaabo royal tv muqdisho